waxaana wanaagsan doodeelme laba joogtaan halkan waa garoonka jaamacadaha ciyaarta ka imaaneysa qaybta ka tartanka iskuulada Youth League ee wada ciyaarayaan iskuulada 12 November ee iskuulka Dalsan. Abdinaasir ayaa calaamada guudan ee roosaha kaga maqan iskuulkan, halka Saciid Cabdiqaadir Cali uu qayb ka yahay Axmed Abuukar Cusmaan Xasan waxa dhigaha kusoo galeen 12 November. Iskuulka Dalsan ayaa sameeyey baaski koowaad ee kulankan xiisaha badan. Wiilasha Dalsan banaankii u soo saareen kubaddan 12 November ayay u soo wareegtay kulankan. Mar kale Dalsan qadka dhexe, weli qadka dhexe 12 iskuulka 12 November banaankii u saareen ciyaartooda Dalsan. Meel wacan ayaa loo dhigay kubaddaasi, markan waa weerar banaan kale soo dhigay kubadda. Markan iskuulka Dalsan oh, goolhayaha kubaddaasi waa la soo ciyaaray mar kale. Wiilasha iskuulka Dalsan madax wagan ayaa ahay, laakiin banaanka iska qaldeen 12 November. Dalsan markan qaab wacan ayaa loo soo dhigay iskuulka Dalsan, laakiin goolhayaha Dalsan 12 November ciyaaray kubadda. Markan waa weerar 12 November gool! Goolkii koowaad ayay la yimaadeen wiilasha iskuulka 12 November. Shabaqa Dalsan ayaa la gaaray markan qaybta koowaad ee ciyaarta. Sheekadana wuxuu ka dhigay markan gool iyo eber. Fursado cajiib ay abuureen kubad dhinac walba laga keeno. Ugu dambeyn shabaq ayay gaarsiiyeen wiilasha 12 November. Lambarka 12-aad ayaana shabaqa gaaray markan. Wiilasha iskuulka Dalsan ayaa soo ciyaara kubaddaasi markan. Bilisyon oo birta waa lagu celiyay markan gool. Wiilasha Dalsan ayaa la yimid goolkii barbaraha ciyaarta. Goolkii barbaraha ay la yimaadeen wiilasha iskuulka Dalsan. Gool cajiib ah, Bilisyon banaanka laga tuuro ayuu dhammaystiray markan. Lambarka 15-aad ee iskuulka Dalsan Maxamuud Axmed Abuukar la soo qaaday markan gool. Dalsan way la yimaadeen goolkii labaad ee ciyaarta. Kubad madaxa, kubad koona dhinac laga keenay ayay dhammaystireen wiilasha iskuulka Dalsan. Daqiiqada aad isugu dhow ayay la yimaadeen laba gool. Dardar ay ku soo galeen kulankan, dhiiranaan ay ku ciyaarayeen ciyaartan ayaa ka dhignaatay laba gool. Daqiiqada isku dhow inay ku dhaliyaan 12 November oo goolhayaha kubadda banaanka u soo saaray jacaybkiisa la ciyaaray. Meel wacan lay kubadda marka 12 November gool! Goolkii barbaraha ayay la yimaadeen wiilasha 12 November. Goolkii barbaraha ayay la yimaadeen ciyaartuna waa laba gool iyo laba gool. Alla maxay kubad ahayd, kubad qurux badan, baas meel wacan la dhigay. Dhammaystirkiisuna uu la socday ayay sameeyeen wiilasha 12 November. Kasoo bilaawgii laga wanaagsanaa iskuulkan, banaanka la soo dhigay kubaddaasi oh birta 12 November. Oh, baas cajiib ah Khaled markan saaxiibkiisa la ciyaaray isagana 12 November. Fursad kale, fursad kale oh, laga diiday kubaddaasi. Iskuulka Dalsan soo ciyaaraya markan qaybta koowaad ee kulanka ayaana sidaa kusoo dhammaanaya markan ay wada ciyaarayeen iskuulada Dalsan iyo 12 November. Barbara laba gool iyo laba gool ayay ku nasanayaan ciyaar qurux badan. Goolo la isugu faaneen labada kooxoodba. Qaybta labaad iyo dib loo baasay markan kulan ciyaareedka u dhexeeya iskuulada Dalsan iyo 12 November. Qaybta koowaad ayay ku nasteen laba gool iyo laba gool. Meel wacan la soo dhigay kubaddaasi markan oh, lambarka 10-aad Khaled uma suuragelin kubaddaasi markan iskuulka Dalsan oh, halis golayaa kubaddaasi waa Dalsan. Mar kale Cabdiqadir mar kale baas wacan u dhiibi kubaddaasi Cabdi oh, Dalsan fursad kale ayaa soo martay markan 12 November. Dalsan way soo saaray kubaddaasi mar kale. Saciid ay soo difaaceen iskuulka Dalsan, way soo saareen kubaddaasi oh, mar kale 12 November golayaa qaab wacan ayuu kubadda u saaray oh, inkastoo xidig weli dhulka jiifo. Banaanka loo saara kubaddaasi waa geeskalaada soo tuuran doonaan iskuul 12 November. Waana kubad halisa waa la soo qaada madax Dalsan mar kale oh, halis kale waa koorna.
كولاتك نوفمبر ولا سوق هذا كبدا مركن قول اياها او جول قول كيس الدحاد اي لي مادين عيار تشويدا كوب اي لباتن كنوفمبر شيكو دوا سدح جول اي لبا جول شيكو دوا سدح جول اي لبا جول صاركو علي شيكو دوا جول على كعير تشويد الدلسن اي ادوكو خيلا ليان شيكو دوا قعن اي تهام كوبدا اسم بقول اهين سكول كوي لا تك نوفمبر ماركل فرصه او قول اياها لا تك نوفمبر ماركل وسو قادين او ماركل هناك لو صار و الذي دي شيكه دا سي قول اياها وليس عيار كبدا سبناكو سو دغي او وما سر كلين كوي لا تك نوفمبر عيارتينا سدا اياكو سو دماتي ويلاش كويلا تك نوفمبر ايا جول صدح جول لبا جول كيلا ديغودا دلزان ترتن كيوت ليغ او قيبكا ميد كاميدا ترتمدو خيسا بدن دايرتن عياريان